بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأنا سلام يا دمانتين ألكن وحن صوبه وخلنا نقوك مدني مجارتي فونديشن أنا يقدم يفتح يقول يقال الله أيا صوبه وخلنا مامو شكر عبد الرحمن ونساك يدينك صوته بكليبير رير مدني أولي قلبت هذا وحن مستانا سألوك كردي شكرا لك مركز سوسي يا رني الله غرغارو كل حالك إذا هران دين كو ورني إني مدو صدح سنضاد أي جبنيد مسيكة جبنيد هلك أي تالي فاملي ونوكو كومي هاي لبع الرورة إيادة مركز ورحو جمال باهي دقف اسكاش غيسة تفر سمادان دواركي اسكاش غيسين جرتي كدي بوحد علينا جبتي ومسيكة جبتي markii ay jabtay waxa ay noqotay inay inantii u shaqo tagto inantii yarida iyaga ahayd inanka yarana wax barasho dhigtaa sida dirtay hadana waxa ay imka soo korodhay dhowrkii bilood oo dambeeyay inay xanuunsato xanuun ku yimaado jabniitaankii mooyaan ay si xanuunsato inantii yarida u shaqo tagaysana ay soo fadhiisato saydeeyadii u rogrogto ay uga warhayso ay kolba faleemo u xidho waxaan markaa leenahay Allaah gargaaro Ilaahay inuu weydiinana caafimaad sidoo kale Ilaahay baan weydiinana caawimo Ilaahay baa caawimo leh hadda waxaan u nimid iyadoo la fadhina aniga iyo dafadaha gudoomiye fadhaha Cali Axmed ee dafadaha ku soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaan reer midnimo charity waxaan soo booqday shukri Cabdiraxmaan saaka wallahi hadal baba kasoo baxay markan video geedi daawanay imika waa dhanqalan tahay marka wax weey ilaahay waxaan horta uga barayaa saan ugu nabadii caafimaad khayr qabo degdeg ilaahay siiyo ilaahay in maaragtay chabistu waa qadar kooda qadar ilaahay way raali bay ku noqotee laakiin imika xanuunka kale haye ilaahay ka dulqaado waa u duceynaynaa ilaahay naga aqbalo warabada waa soomanahay waa u nimid wax weey aniga iyo qasnajigii guud iyo agaasimaheenni iyo warihii qalinle iyo iran kaloo maragtay muxsan khayr qabo reexa waadla ah oo duca qaba ah oo isna lala socda marka waxa weeye wixii yaraan sidnay baan guddoonsiinaynaa waxaan uga ducaynaynaa dhammaan reer midnimo charity intii u damqatay iyo inta soo socotee soo wada iyo imika inta tiri horta bal la gaadho waxa emergency ayaanu u sidnaa marka jisaa kala khayr jisaa reer midnimo charity ilaahay xoog ah idin barakeeyo laxaadka idin barakeeyo caafimaadka idin barakeeyo sida ehelka aad ugu damqanaysaan ee jirku idin dhaqaaqayo dhiiggu idin dhaqaaqayo ilaahay ha idinku sukro gaal iyo muslimba xoog ah idinku barakeeyo awlaadda ha idinku barakeeyo waxaad ku faraxdaan mooye waxaad ka naxdaan ilaahay idinma tuso halkaad ka soo saarteenna beddelkeedii oo degdega soo helo hawaayna uduleena soo helo hawaayna waa in loo saro kaco wixii awoodeenaaba waa inaan nuu qabanno insha allah bidmillaahi kariin marka waxa weeye inantana waanu ducaynayaa inanta ayayda u tahay duca qabtada ee saddexda sanadood maalintii tacabka iyo hawsha la haysay jisaa kala khayr jisaa iyo inankaba ilaahay idinkana xoog ah idinka barakeeyo awlaadiina idinka siiyo hawlaha adduunyana ilaahay idin fududeeyo aad baa idin wada salaamayaa dhammaantiin jisaa kala khayr jisaa insha allah bidmillaahi kariim هلو هواينا إلهي بديتينا بمريا عفوا سريعا إن شاء الله تيبا تقبل في عباد خيدي هل عالفا إلهي على في عسيو تيح شاقي سنة سنة إلهي حقو بركي مصر كرو سخرو هل كاكسو سرتنا خير الله إذن كنجليو هلي يلا ولا ليسو دعي هل كاكسو تابع حال كاكوار كيسا يتال مليهي awood malihi inan yaro soo ay fadhiisata ayaa balaxa caanaha ilaahay gargaaray gargaarta markaad talaayla ku qabsato ilaahay dhiba ku sakhray booyaani dhina kuuma yaqaano marka waalidiin soo ducaynayaa halkaa ka soo saartana khayr allah idinka soo saaro bishaallah khayr jizaallah khayr jizaallah khayr أخرب الجنة حاولك شرد الله إليك ورامي سيدة ما تيسو قرقاتنا لها إذن قرقانو ولا لو إذن كون باية عروها إذن كون باية
inanta yaray gargaareysa kolba bara hayga qabar isbooyan ciid kale ceeshiyo kale meelihii jizaala khayr alla waqfibnana dunuuba waqshina ilmula wafin dunuubada ragaa ka soo saartaan khayr ka soo saara inshaa allah bismillah.